shirkadda True Cable TV ee rasiifarada telefishinada ayaa waxa ay macaamiisha kala duwan u soo bandhigtay barnaamij ay ugu talagashay in waalidiintu ay adeegsadaan si ardayda ay ugu maamulaan in xisadaha ay la socdaan muddada ay socdaan maadooyinka kala duwan ee ardaydu ay ku qaadanayaan guryahan xilligan la xiray dugsiyadii waxbarashada xaaladda coronavirus awgeed madaxa warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda True Cable TV Sakariye Koosaar Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xarunta guud ee shirkadda True Cable ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay barnaamijkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay isagoo ugu baaqay in waalidiintu ay u feejignaadaan waqtigan isla markaana ubadka ay ku ilaaliyaan in ay joogteeyaan waxbarashada ay kala socdaan telefishinka sida aynu la wada socono shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu tignoolajiyada fiican shirkadaha bixiya adeegan waxaad hore ula socoteen in dalka markii koobaad aanu keenay adeega wadaag oo kuu saamaxaya in faamiligaagu qof walba tabletkiisa iyo kombyuutarkiisa ka daawado warka qof ka daawado musalsalka qofna ka daawado ciyaaraha waxa aanu xaaladda dalku ku jira markii aanu eegnay annagoo ka qayb qaadanayna sidii ardaydu dugsiyadoodii uga heli lahaayeen guryahooga aanu si toosa soo tabinaynay ardayda iskuulka Nuuradiin casharada si toosa ugu soo tabinaynay iyadoo aanan ku joogin keliya ardayda iskuulka Nuuradiin ee aanu soo tabinaynay dhammaan syllabuska Somaliland haddaba iminka waxaanu ku soo kordhinay adeeg cusub adeeggaasi oo ah in waalidku awood u yeesho in uu ardaygiisa ku xakameeyo channelka True Education ama channelka lixaad ee waxbarashadu uga socoto tusaale ahaan qofka waalidkii si uu u xakameeyo ardayga oo uu ilaaliyo channelka waxbarashada shuruudda koobaad waa inuu haysto simikaarka somtel kabacdi isagoo oo jooga sariibadda isagoo oo jooga gobol kale isagoo oo jooga somalilan oo dhan waxa uu xakameynayaa ardaygiisii in uu daawado channelka True Education keliya marka uu doonayo waalidku inuu ardayga daawadsiiyo ama ku xakameeyo True Education waxa uu sameynayaa waxa uu soo qaadanayaa mobilkiisa somtel waxa uu gelinayaa xidig 3 2 6 xidig kaad nambarka rasiifarkiisa okay buu siinayaa waxa uu dooranayaa optionada uu soo baxo optionka shanaad oo ah True Education marka uu doorto waalidku kaasi waxa uu channelkii iskeenayaa waxa uu TV-gii si automatic iskeenayaa channel 6 remote-kuna kama qaadi karo muddo saacad ah saacadda ka bacdi waalidku waxa uu xaq u leeyahay in uu ka daayo oo channeladii kale helo iyo in uu saacad kale ugu celiyo ardaydiisi waxa kale oo iyana aanu dadka u sameynay barnaamij markii koobaad True Cable TV ay sameeyso oo maadaama lagu jiro xaalad degdeg ah dadkiina ay ku wada xidhan yihiin oo aqoontii lagaga xidhay channelkii True Cable TV waxaanu u sameynay discount ballaaran oo ay helayaan kaliya macaamiisha somtel qofka somtel sita waxa uu ii dahab ku soo bixiyaa lacagta qofka somtel sita lacagtana ii dahab ku soo bixiyaa waxa uu helayaa discount ballaaran halkii bishii lagaga shuban jiray $8 waxa uu isagu ku shubanayaa $6 oo keliya waxaana diskoonkaasi helayaa dadka isticmaala isgaarsiinta casriga ah ee somtel oo keliya.